السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا قالي أجي على سود هذا ميلو البعدوني إذا في ذيك جوكتان وامرك اللي ولا شيء نسراب تدونو إذا مد مقالك لو عصب إن أصحابتي إذا مقالك محوك سابسين هاي مقال كان كي كهري كهد لا جامعة دعيانين بلان قاعدي إنا أجي كذا إبن كغسو دسمين دون هال مقال ودميسترن سوبتو مقال كي هورو أو جامعة دعان كسمي آد وديرا دي مركا جي كذا ما دام إي آد وين تهي وحاس دعي مقال كلا صحاب تهد وسمي أوقوني إيه إن شاء الله حرجنا إنا آد وغود هيل دون تان دمانتين وإذن تسدونا وحياو بدنا أركي دون تين أردي دي إيشيف كي جي كذا كلي داو شو ناكسن معمل هدي آتاي أردي دانينيا إنو وحكو صابرت دالك التركيقة ولي بقيمة معقولة كسر دوو شركات دا أسكونيكم أو صوصة توح برشادة ديبادة إيا فيساها دالك التركيقة صابوغا حفيسيا دا شركات دا مقدشو هرقيسة قروي قالكعيو بلدوينة إيا إستنبول كالحرين نمبرادة شاشادة كاقا مقدة أما بوغا وابسايتكا www.askuni.com أصحابتي لأن جعلاي موقالك هل كان أيون وغا بلاون دونا إن جامعة دا سيدا هوري إن كوغوشيغا بآذي وين تهي جيكوين بادن نويلية دهي ما توحا إذن لو دايق دونا لو جيكو وكمي دا جيكوين كا عونتا دا كوبرانو إن أردي دا عونتا دا براتو نقون دون تشيفك إن شاء الله مركي وغوري سوء جامعة دا إما دو آن سوء غلو وحاحرتا لرك لوغو تلقالي جيكدا سيدا دا ركتان بو hada dharka wiil meesh loogu xirto oo gooni ay u leeyihiin qol loogu talagalay laakiin qolkaas xogaanalkiisa daciif ahaa wax ma ku duubi karin waxaan ku qasbanaaday si ay idinka muqaalkayno iftiin u noqdo ina halkan ku duubo meel aan loogu talagalin in dharka lagu bido yaani loogu xirto kadib kaba waxa jir ah haddii xiranaya kaba loogu talagalay jikada kabaha caadiga ee jikada ma ku galno kaba loogu talagalay jikada ina ku galna jiro oo ku isbitaalada camal loo isticmaala eh وإك أما يرشى به جكذا سأركتان به هذا عند حسودة آذي وينتهي كل واحد وحي قالي صدن أرضي I think وبكبدين هين بصدن حتى ما حساب إن أنا أنت أرضي قالي لكن آذي وينت صدن إيه كبدني قالي إلا أفرتن أرضي هالمروح كوكرين كرتو إن عدكي أمشان كدو بيجو حد كذا إيه وحياة وكشتنا مشينا ذكشتنا أوجت عدكس وحري عد عصبة هدول صار يا فيديو جا سأركت عن كذا هذا وين تانا للبدن أكركي وكده جن إن سيفتين في عن الله لو عنت هذا لو كرسن كرو إن قيبتان وحاوة هذا أركوسين قيبت شافك واستاق وحكو كريو جكذا أصلا وعصبتها إلا هدا هل عن تحت لو ما كرنين لكن waxaan lagu dhahay semesterkan jikadaana ku qaadan doontiin jikada kale ah semesterkii hore ku dhiganeena oo idin tusi doona idin insha Allah labaas jiko hal wixii ku yaalan tower laakiin towerada kale ma batigin mana garanay jikoonkeeda meel ay ku yaalan laakiin jaamacada zaa'idi oo inta sahor idin kugu sheegay qaybtan qaybti sheefka way aawil dul socdo aan taaganahay meesha waxaa meesha oo wax lagu dubo hilbaha iyo waxyaabahaas loogu talagalay in lagu dubo in saaragtaanbo هالبهاء ملايق إيو بسكيتي إيو حواسة والله وطلقر شافك إنه كده شافك قيب جوني ولاي هاي أرضي ذن قيب جوني ليهين نقيب تام حوا قيبت الشافك كوكر كيس أما شافكو استاج عمرك وح كرنا عيو سو كله وأجد مو أرضي ذن عاس واي قيب تام حوا قيبت وح لو وطلقر إنه كده كريسبي إيو جيكين كو كل مرك اللي دوا سليد الرو إن برضه ذو كله جيبسي وكل مرك اللي رو إن اللي دوا قيبت اللي دوا وقيب تام qaybta saliid inta lagu shubo waxyaabaha lagu dubay waaye oo wax dhan isku xariirsan yihiin meesha wax lagu karinayo iyo meesha wax lagu dubay ee kullu isku xariirsan yihiin yaani gas kale loo isticmaalaya aadi u wentaa jikada insha Allah xarajeena inta ka gaarna ina idin tusi doono jikada kalena video qaybtiisa dan baa ku soo qaadan doona ay ardaydu cunto karneyso meeshan iidan in wax lagu dubalay loogu talgalsa aragtaanbo weli laba shabaqe wadata oo laba dhinacna jikin aku dubi kartid dhinacna oo barda aku dubi kartid one time daboole leeyihiin oo jeediin hada daboolkooda saaruya in qaybaha kala jikada idin tusaya jikada waa kas qaybtas waxa waa meesha ardaydu istaagi lahayn qaybtan hada kaamiradu ka waa qaybta sheefka dhinacan kala marka u soo baxno وحيالو ويلشي دين عوضو واي إن ميشا سادسو أقمر ديكسيال يريرا يالان إنتا نحيال ديكسياش ووين
qaybta digsiyaasha waa min yaalan waayo hore u soo soconaya iridaana soo dhex mareynaa soo dhex galeynaa maxaa waa qaybtan qaybta cajiinka iyo burka iyo meeshaan dhagaxyada safana arktoosi maxaa waayo kuwa oo wax lagu jarjaro sometimes burka lagu xasho buskudyada iyo waxyaabaas lagu qaso wax adi bur ka samaysan oo dhan iridaan kale markaa soo galana jikadii aan kusoo laabtay jikadaa laba irid leh waa kaasa dhinaca daaya oo sheefka dhinacaasaa taagnaa marka koowaad haddana dhinaca kalaan kasoo galay laba iriday leedahay qaybtan waxaa qaybta wax lagu dhaqdhaqanaayo yacni adiga afarta ardayba waxay leeyihiin hal meel ay wax ku dhaqan karaan gacmaha iyo qudaarta ay ku nadiifinayaana u yaalo afartii arday ilaa shantii ardaybo hal tubo ay wada qaybsanayaan ay wadaagayaan meesha ku taala ujeedii mo jikada si weyn tahay qof walba hal meeluu istaagayaa yacni maasha allah kaamirada waxaa laga yaba inay isbeeska yareynus laakiin meel waxaawaa ardayda dhan ku filan oo markii wax lagu karinaayo maasha allah eh sababto muuqaalka marka idiin sameynaa jikada way cusbeed weli wax ma lagu karinin laakiin muuqaalkan kadib waa wax ku karinay saasaa ku ogaadi inay ardayda meel qaadaysa ee tahay hoos qaanaday ku leedahay saa aragtaanba qaybta kuukarka koru ku yaalama oo hoosna qaanado waaye sidoo kale waxaa idin tusi doonaa qolka alaabta ku jirta xataa sifiican ma idiin tusin asxaabteyda qaybta wax lagu karinaa markaa kasoo gudubnay qaybta weelasha safiicana rabaa inaan idinkugu soo dhadhaweeyo idiin tuso inta waxaa yaalay digsiyaal yaryar iyo kuwa waaweyn oo aada u waaweyn kuwa qaadayaan adiga 5 kilo kuwa qaadaya 10 kilo kuwa 15 kilo karinaayo kuwa waxaa ku dhe hal neef dhan way karinaa umaleynaa kuwa meeshaan yaalo zaa-id ay waaweyn yihiin bismillah waxaan ma aqaan kuwaa anaga waxaan ilaa hadda ma gaarin wax man loogu kariyo ma fahamtiin maadaama aan cusub nahay digsiyaashan zaa-id waaweyn hal neef arway karinayaan saas leeyahay marka anaga weli wax ma ku karinin kuwaas ma aqaani ardayda markay dhexdhex soo gaarna maa wax ku karinaa ma ogi laakiin kuwa yaryar la isticmaalaa inta kale digsiyaal kaloo madmadow ayaalaan birtaa weyn ayaalaan waxyaabahaas adiga baaldiya yaalo garaafooyinka wax lagu cabiro biyaha iyo caanaha iyo waxyaabahaas garaafooyinka lagu cabiro mlka inta ml cuntada ku daraysid wax walba qiyaasa lagu kariyaa marka waxyaabahaas ayaalaan ujeedimo qaybtaana qaybta alaabta le waaye meeshaanay ku organizer gareysan tahay jikada way cusub tahay saa idiin sheegaybo wax walba waxaa ku dhahay baakadoodii ku jiraan mujeedino xataa weela bahalka oo wax lagu jiraa qudaarta mujeedino bacdiisiya aa kasoo jeedo bacdiya kala laado kuwaa microwave waayo wax ku kuleyneysid bahaladan hoos yaal waxaa kuwa keega loogu talagalay ilen wax walbaa la barnaaya keega macmacaanka kulli inta makiinadii ayaal xitaa qaarkood makiinadaha kartoonkood ma laga bixinay ilaa kor makiinada baastada makiinada handi blenderka eh kulli mujeedaa baakadaha ma laga bixin yacni jikada everything oo yaalo cusub yaa jikadan hal mar xataa wax ma lagu karinin markaan muuqaalkan duubayay muuqaalka markaa duuba kadibaa wax ku karinay bahalada oo keega lagu furneeyo inta waxaa yaala qaadooyinka keega loo isticmaala midooyinka kareemka qaadooyinka lagu mariyo bahalada wax lagu miiro ma fahamteen halkaas mashiinada keega iyo waxyaa lagu qasaa yaalaan intan waa idiin sheegay meelaha cajiinka loogu talgalay waa dhagaxaan in cajiinka wax lagu cajiimo baastoo kale markii la qasaayo sidoo kale bur wax ka sameysan dadaa waxay isdhihi doonaan baastada la qasaa maxaa waa baastada waxaa ka wadaa yacni baastada guriga lagu sameysto waa la qasaa maaho baastada tii aada qaaniin baakadeysnayd ma aya baasto caadi ah sidoo kale mashiinadii oo keega lagu qasaayay oo kuwaana iigana i think kuwa kale ayaalan laakiin la waxba camala meeshaan kusoo diyaarsan inta waxaa yaalaan wixii birtaaba ahaa oo wax lagu karinaayay tii wax lagu shiilaayay ayagoo maxaa la dhihi jiray wax lagu kariyay suubabka kuwa lagu kariyo ama shorbada mujeedin waxaa ku dhegan xataa kasoo laalaado geedaha numbarka inay cusub yihiin yacni saasoo kusii fahmaysiin jikadan way cusubta hadda le la dhisay haddaa la dhameeyey anakaana loogu bilaabo ardayda fasalkeena jikada kale oo wax ku karineyna ayadana muuqaalkeeda qaybta dambe aa arki doontiin hadeera idin tusaa jikadan waa ka dhamaaday mooyaashii adi wax walba oo yacni jiko loogu talagalay aa meeshaan yaal ma fahamteen miisaanka oo wax lagu cabiro markii oo maxaa ladhihi jiraa dhinacaas ka muuqdo qolkaana kuusoo aro qolkan hal qolo firinjeer ee waa firinjeer caadi ma arki jirin oo meel istaagsan oo yaalo kan waa hal qolo firinjeer ee jikinka hilbaha asaga dhan kor iyo hoos qabow waa qolkan jikinkii iyo waxyaabahaasa loogu talagalay in la geliyo
ardayda maadaama maalin walba cunto zaid u badan la kariyaa dana ardayda galaasi kala duwan waay soo qolkan fridge waa asagana ama freezer waay asxaabta hada jikadi kala idin sheegay ayaa iimaanay een muqaal kala u maalno kala duwana kala duway dating ka soo keenay sas u fahma een maanta muqaal ka duway cuntay sameeyeen ardayda jikadan jikada hore waay qadiimka ahayd een oo jeedin weelashiyaal xataa weelal oo duugduug ah waay jikada kala hada ka iimaana idin dhahay waan noo wareejin waa jiko cusub marka sas waa inta farqiga u dhaxeeyso isku design mu dhisno laba qaab oo kala dhisan yihiin tan laftiga jika aad u weyn waaye qaybtan digsiyaasha waa qaybtan kale xayaal waxyaabaha keegiska iyo buskudka iyo waxyaabaha la beegareeydan waxyaabaha bakingka dhan oo la beegareeyo ovenki iyo waxyaabaha la duwo dhan wax qalabkooda inta yaalaan inta xayaalaan saxamadi kii saxan sheeganaya dhan dhinacaan u yaalaa way kala qaybsan saas ay tahay saxamad si fiican yani muuqda dhaqnin saxan badan la isticmaalo ya wax yar leh hadii inta ka muuqdo marka kulli laakiin aan la isticmaalin zaaid u badan yihiin xas dhe samaha meeshan hotel miya een markaan sheefka wuxuu qasaayay roti uu sameeynaayay oo burger ama burger een wuxuu ku sameeynaayay yani markaan uu tusaayay uu sameeynaayay anaga practical ahaan aan loo tusaayay أنا فيديو قاعد ستوس موضوبين ما دام 10 أقامين وأني ندنعي وحكة سمينا عيو وحياوي ميلا يريرا مقال كدو دوبي أردي ذا مركا مركا وشيفك وح سمينا أنا كان وحان لي إسل هادر تان سمينا إسل مركاس وسمينا نا قودان أحيكا مدهد أردي ذي مركاس وح سمينا إسل فيديو قاعد كدوبو يو إن سو دي آلا دها تركي واي ما حكوسو هاري أردي ذا ميش تاغن كلي وارا مشغول سيه qof walba wuxuu qabanayaa howl u haya ardayda kulli waxay sameynayaan wixii markaas loo diray een qaar waxay sameynayaan rootiga burgerka qaar waxay sameynayaan hilibki oo burgerka si dubaayaan een markaana sheefka waaye oo hilibki burgerka sameynoyo oo yaani hilibki oo rabaa inuu diyaariyo filfil iyo cusbi waxyaabahaas uu ku dardaraaye yaani homemade burger caadi yaani sida loogu sameysto hamburger ay u taqaan Soomaalida ama burger sida guriga loogu sameysto aan la baray waa kuwana ardaydii gabdhihii qaar ka mid ah oo markaas hilibkii sameynaayo een aniga waa ikara mar anoo sameynaayo hilibka marka la dubayo saa loo balbalaarinayaa insha Allah sida loo sameeyo oo dhameystiran qiyaasta waxa la isticmaalaayo sida gurigaaga uu sameysan kartid burger waa idin soo gelina insha Allah waa kaas hilibka aan waa diyaari hadii inaad duwaro markaan maadaama maadan qof oo kamera iga dawadi karin oo qof wax yani qaadanaya 10 ah ahay waxa way qaybo yar yar la idin kaga duubay een saaxiibtay waatana iyadana gowdan arab waaye lujeena la dhahaa meeshaan ayadana hilibka qaabka loo sameeynaa sheefka saanu dhahaysan u dhahay si dhahdhuuna marka asxaabteyda waxa way masha Allah caadi maaha xiisada ugu jecla xiisadan kamid tahay jikada marka aad joogo cuntada la sameeynaayo rooti oo hadaay la qasaayo suuqa miir waa markaan sheefku xumirno waa ukun iyo waxyaabahaas kadib foornada la gelinaa ama ovenka waa la dubi doonaa yacni waa kasa asagoo ovenka la geliyay oo ku jiro ovenkan aad u weyn yahay asaga xataa ovenka meeshaan yaalo rootiyaal badan u dubooyaa taj screen waa meesha laga maamulaayo digriigiisa fartaasas ugu taataabanaysa mobile camal inta rootida hadda 185 centigrade uu joogaa digriiga meesha ka maamuleysa een lujeen iyadan waxay sameynaysaa Instagram story duubosa ardayda saas waxa way wixii maalinka la sameeyay Instagram kala isku soo dhigdhigaa ma fahamteen ani xataa inta Instagram kii kala socoto way arki karaa maalin walba markaas uu aad jaamacadda wixii la sameeyay cunto aan soo dhignaa gabdhihii meeshaan taagan yihiin wixii duubooyeen shaqaalaha yani qof walba mashquulsan yahay wixii markaas loo diraa sameeyna een mararka qaar sheefku cuntada afka loo noo sheegaya xitaa ma sameeyna asaga wuxuu leeyahay waxaas sameey saas isku gudadara ma fahanteen marka waa kuwana wiilana la dhigtaan glass gabdh bismaha wiilasha ay laftigood inuu ciig shaqeynoyeen inta gabdh kala ka shaqeynoy aada loo badan yani glass arday badana dhigato marka jikadana saas ay u weyn tahay foornada lagu soo duubo bardha waaye masha Allah aad u macaaneed bardhadan horti inaan idin soo geliyo waa YouTube ka sida loo sameeyo zaa ida og hela chef ka sameeyo waa jecelaa macaan gurigan dhowr mar ku sameystay
markaan waxa markuu u dambeeyay xiisad weyn soo dhamaatay ardayda cuntada sheefku u sameeyay ee sawirro ka qad qaadanayeen Instagram-yada meela sal dhiganaaya sheefka beegarka u sameeyay waa kaas qurux badan oo soo baxay bardhadi soos liyaro lagu cunayo ismay kaaliska arag ma sha Allah asxaabey muharijina muqaalka jikadeena ka wadeeyeen jikadeena wax ku barano saane u taala xarajeenaya ina muqaalka idin cajabin doono insha Allah muqaalka like tiya lagi ibn laabiin waxa idin rajeenaa qeer iyo caafimaad.